qof kasta oo ku fikira xalkuu joogay inuu kor uga yara kaco khasab waxa la kulmaya culays. Culayskaasina wax kale maaha, it's nature, waa wax iska caadi ah. Oo waxaa markaad fuusho, marka diyaaradda intiina diyaaradda raacay, marka diyaaraddu fuulaysa hawada, tear plans badan bay leedahay, waxay leedahay dhaqdhaqaaq iyo cabsi badan, shaqad bay leedahay, gariid bay leedahay, lightska way shidayaan, suumanka gijistaa la odhanayaa, dadka ka dhex shaqeeya way fadhiisanayaan, waxaad moodaa mini emergency baad moodaa.